marka waan leenahay halkan waxaan joogaa meesha la yiraahdo Birmingham ama magaalada la yiraahdo Birmingham oo baaga ugu weyn ee lagu tukado magaalada Birmingham oo ay kaga soo qayb galaan dadweyne muslimiin ku dhan ilaa 100,000 oo qof oo ugu badan oo noqoto meel ugu badan ee UK ama Europe oo maalinta ciidda muslimka kaga tukadaan oo arkaysan oo halkaas oo dhan maalinta ciidda dadka kaga tukanayaan hadaba waa noqon doontaa inaad arkaysan dadka dhan baad ka arkaysan ka daawanaya maalinta ciidda ee ciidda Carafo oo halkaas oo lagu dukan doono waad arkaysan amaanku waad arkaysan sida loo ilaalinayo askartiiba joogta askartii waad arkaysan oo ilaalinaysa meesha oo saxaysa hadaba salaamaha iyo tahniyadaha ay u dirayaan ehladooda kala jooga dunida caalamka Assalamu alaykum Eid Mubarak I hope you all have a happy Eid all around the world Assalamu alaykum Eid Mubarak Eid Mubarak Eid al-Afiya maalin ciideed saki habo Eid Mubarak ummada Nabi Muhammad oo dhan muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay Eid Mubarak halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan walaalahay oo xaajigeyga dhamaan caruurtayda ehelkayga dhamaana waa idin wada salaamayaa Assalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh Eid Mubarak Assalamu alaykum rahmatullahi Eid Mubarak kullu na'amtul khair just want to say hello to my family everybody here the weather's looking beautiful mashallah to my cousins to my brothers to my nieces to my son to the hajjiga wallahi mashallah Eid Mubarak from mine to yours taqabbalallahu minna wa minna wa minkum have a lovely Eid and see you guys soon Eid Mubarak akhi from pastry house inshallah look at all the cakes you got Eid cakes Mubarak from Birmingham Eid Mubarak from Birmingham Eid wanaagsan kulligii meesha joogtaan yaa oo ka dhex salaamu alaykum assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh Eid Mubarak kullu aam wa antum bikhair akha waxaan ka salaamayaa ehelkayga familkayga Eid Mubarak kullu aam wa antum bikhair waxaan halkan dhamaan hambalyo uga dirayaa familkayga ku kala nool adiyada dafeeda ay ugu horeyso hooyadii macaan aabahay walaalahay dhammaan familigeyga aniga waan kala reebayn waxaan leeyahay ciid mubaarak ilaahay ciidan ciidada nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo waxaan halkan dhammaan hambalyo uga dirayaa jamhuuriyadda Soomaaliland madaxdeeda aniga oon kala qadqaadin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muse Bihi Abdi iyo dhammaan laamaha dowladda waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu aam wa antum bikhair ciidan ciidada ku gaadha bashbash barwaaqo aad ayaan usraa Assalamu alaikum, Eid Mubarak to all your friends and families. Eid Mubarak. Kullu aam wa antum bikhair. Halkan yaad ka salaamaysa? Family-ga, friends-ka. Friends and hooyo and aabo. Eid wanaagsan meel kasta ee muslimiinta caalamka ka joogaan, gaar ahaan waxaan halkan fursadan kaga faa'iideysanayaa waalidkay, family-kayga gaar ahaan iyo asxaabteyda waxaan leeyahay Eid wanaagsan. Anigu ah Axmed Suugulle sidoo kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhamaan umada reer Soomaaliland gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muse Bihi Abdi iyo golihiisa xukuumadda waxaan leeyahay ciid wanaagsan iyo dhamaan shacab weynaha reer Soomaaliland muhaafid iyo mucaaradba sidoo kale waxaan ciid wanaagsan leeyahay Sakariye oo ah ninkayga duubaya kaamirada isla markaana ah wariye madax banaan عيد وناكسن بكله صح السلام عليكم عيد مبارك كل عام وانتم بخير اعماش الهي انا اقبله حنا لنا هي صونك يا صلاتي سكات الفطر يا عيد الاضحى الله انا اقبله هلكان حنا حنبري او ديريا امه الصوماليهت دمان ميل كستي جوغان دل اي ديبد بو حنا لهي عيد مبارك كل عام وانتم بخير سلام الله عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم waxaan wada salaamayaa dhammaan umada muslimiinta meel kasta ay joogaan gaar ahaan shacab weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxdeedaba waxaan leeyahay ilaahay sanadkiisa haydin ku gaarsiiyo nabad iyo wanaag iyo cimri dheer iyo caafimaad nabad aynu haysan iyo wanaag aynu haysanana ilaahay hayno siyaadiyo waxyaabaha yar ee naga dhimanna ilaahay sida traffic-ka kalena ilaahay isagoo khayr qaba dhaqsa hayno ugu keeno aad baan u salaamayaa assalaamu alaykum ciid wanaagsan dhammaan waxa leeyahay Soomaalida halkan ku dhaqan iyo kuwa dibadda ku dalka joog dhamaantiin ciid mubaarak kula caamaan fakhri kula sanad tayib ah assalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh ciid mubaarak taqabbal allah minna wa minkum salih al a'mal ilahi subhanahu wa ta'ala maanta waa yawm al farha wa yawm al ciid wa ayamahu khayrka badan ilahi subhanahu wa ta'ala naga dhiga maanta dadka ka faa'iideysta and I hope you have a joyous time with your family have a good time and enjoy yourself because ilaaba og maanta inaan loon doono next ciid so inshaallah laga faa'iideysto jazaakum allah khayran ciid mubaarak kullu aam wa antum bikhair wa inta waxa ciid meeshan salaam u dirayaa family-geyga asxaabteeda
dadkii asxaabta yaqaana reer Mareykanka. Maanta meeshaan ku ciidaysanayaa qorraxda kulaylka waa tana. Anoo layskiina soo baxay anoo blue aan meelaha marayo. Raxiim markii ugu horeysa dhamaan waxaan leeyahay shacab weynaha Soomaaliyeed ciid wanaagsan ayaan leeyahay anagoo maanta ku ciideyna ariga Ingiriiska gaar ahaan magaalada Birmingham. Runtii waxay ahayd markii ugu horeysay ee aan halkan ku ciido waxaan runtii dareemay inaan dhulkii joogo sababtoo beerta ugu weyn magaaladan Birmingham ee Small Head meel la yiraahdo ah ayaan maanta waxaan kula ciidnay ugu yaraan 12,000 oo qof. Runtii waxay igelisay farxad aad u weyn. Waan runtii dhalinyaradii dadkii caruurtii hooyooyinkii wixii oo dhan protokoolla loo kala yeelay qolow meel baa la geeyay. Hadda ciid wanaagsan ayaan leeyahay ninkan dhalinyarada dhamaan muslimiinta meel kasta ee joogaan adduunka dafiyeeda waxaan leeyahay ciid mubaarak gaar ahaan Soomaalida gaar ahaan ummada Soomaaliland meel kasta joogto waxaan leeyahay kulli caam waanta bakhayr ilaahay ciida ciideena nabad qab bashbashe barwaaqaha nagu geeyo waydooda salaam iyo meel kasta joogtaa ciid mubaarak taqabbal allah wa minna wa minkum ilaahay naga aqbalo salaamu calaykum ciid mubaarak waxaan leeyahay Soomaalida iyo Soomaaliland meel walba joogan dadka walaalaheena ciid mubaarak intaqaana anagu waxaan joognaa hadda UK Birmingham jawi fiican qorrax leh maasha allah ciid mubaarak Soomaali meel walba joogto Soomaaliyeed waxaa u dhahayna maanta ciid wanaagsan kulli aan waantum bakhair ani iyo labadee saaxiib garabka iga taagan ciidaneeti ciid kale ina oo isla qaadano marka Soomaaliyeed waxaa dhahaya farax ku ciida marka insha allah waa ka ciid wanaagsan allah barakaatu waa maanta waa maalin ciid ah waa ciid ul adha waxaan halkaan wada u marinayaa salaam dhamaan ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan maaragtay maxaan ku yiraahdaa Soomaali oo dhan meel ay ku nool yihiin including Soomaaliya, Soomaaliland, Puntland, Jubaland anagu halkaan aan joognaa Birmingham waa ku ciidnay ciidda si fiican bay u dhacday hal meel baan ku ciidnay maasha allah waxaan halkaan ka salaamayaa dhamaan ehelada asxaabta familka kulli waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ciid barwaaqo ah oo bashasha allah aan u gaarsiiyo wadankeenna nabad allah ka dhigo asalaamu calaykum bismillaahir raxmaanir raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan maanta munaasabadda ciid al adxa awgeed halkan aan balyo uga diraya ummadda islaamka ah meel kasto ay joogaan guud ahaan dunida gaar ahaan Soomaaliland iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ku gaara bashbash iyo barwaaqo ilaahay ha idiga aqbalo acmaashii wanaagsanayd ee soo sameeyseen haddii ay tahay soonkii haddii ay tahay salaadii iyo haddii ay tahay xajkii dhammaan acmaashii wanaagsanayd ee aad gudateen ilaahay ha idiga aqbalo waxaan si gaar ah halkan uga hambalyeynayaa oo uga salaamayaa hooyaday iyo aabahay aabahay Cali Cismaan iyo hooyaday cibaadada daahir oo Saciid ayaan halkan salaam uga dirayaa dhammaan walaaladay iyo caruurtooda iyo xaasaskooda ayaan halkan ka salaamayaa waxaan halkan ka salaamayaa caruurteyda iyo xaaskayga waxaan leeyahay kullu caam wa antum bil khayr halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka oo dhan meel kasta aad joogtaan ciid mubaarak ku soo dhawaada maalinta ciida waan idin wada salaamayaa caafimaad inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo awalan waxaan u mahadcelinayaa walaalaha TV-ga ama idaacadda Kufka Channel oo runtii ogolaaday fursadan inaan runtii hawada u soo mariyo halka aan joogno waxa weeyaan wadanka Ingiriiska magaalada Birmingham waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo caalamka ka joogan khaasatan aabahay oo ku nool dowlad deegaanka Soomaalida iyo asxaab badan oo ku leeyahay wadanka Soomaaliya waqooyiga iyo koonfurt Soomaaliyaba marka waxaan in leeyahay ciid mubaarak ciidukum mubaarak insha Allah ta'ala wa taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'maal wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala muslimiinta waxaan leenahay ciid mubaarak aan ilaahay ka rajaynaynaa ciidan ciidada kale inaan nagu gaarsiiyo nabad iyo bashabashii buraawo wadankeena ilaahay nabad nooga dhigo ummada Soomaaliyeedna ilaahay maslaxad dhex dhigo dhammaan ummada Soomaaliyeed meel kasta joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak khaasatan reer Birmingham jaaliyada reer Birmingham waxaan leenahay ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel kasta joogaan dhammaan ehelada dadkani ay qaana saaxiibadeena caalamka meel kasta ku sugan yihiin ayagana sidoo kale waxaan leenahay ciid mubaarak
كل عام وانتم بخير. مبارك كل عام وانتم بخير. الى وحن كرجينا ان سنه كان سنه كيس عيد انه عيد بركيسن نو غارسيو او نبد اي برواق نو غارسيو ودان كان نبد نو دغو وحن سلامينا دمان امه الصوماليه يدم امه المسلمين تا وحن لنا عيدك مبارك وكل عام وانتم بخير. وعليكم ورحمه الله وبركاته وداش خيرن جنال كنمان وسلامتين وحيدن له هي كل عام وانتم بخير. سنه كان سنه كيس كل الهي بشبش اي برواق الله نو غارسيو maantay waxaan ku ciidaynaa magaalada Birmingham qasatan small heat runaanti ina janaalkan ka soo muuqdan waxay tahay sharaf gooni ah walaalkii waxa idin leeyahay u kala kaciya u faantay janaalku waa janaalkiina ee xulciid kale ninkan waxa u siisan like subscribe comment wax walba yaa laga iloobin maasha Allah waxa jira joog saaxibkii maxamuud cadde maxamuud kala babala babala kala kala qashoon wiirka kamada daah wax ka haga waay waa kara ilaahay hadiis waay soo dhawaa walaalkii. Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhalinyarada bulshada ku xiran channelkan. Waxaan leeyahay dhamaantiin ciid mubaarak kullu caam waantu bikhayr. Waxaan leeyahay halka ka haya make sure inaad ula gareysaan af subscribe u saartaan wana mahadsantiin ciid mubaarak. Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ciid mubaarak ciid mubaarak. Halkan aadan Cabdiraxmaan oo wadankiisii Soomaaliland hambalyo hambalyele madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanka guursida ciid mubaarak baan idin leeyahay. Ciiddeeda bashbashiyo barwaaqo